shicibkii caadigii baa joogay, duqey dhaqameedkii baa joogay, boqorkeena baa joogay. Waxaa la isku raacay arrintii sidaan u sheegnay, wax u fulin kara dadkii keena unbaa jira. Meeshana laydinka idmay, geedkiina la shaqeeya. Hadda wixii ka bilowdo sidii loo xalin lahaa, arrimaha loo dhammayn lahaa, yaa la idin xilsaara la yiri. Idinkoo wadatiin duqii boqorka ahaa iyo duqowdiisa. Shaqada baan hadda bilownay 27-kii bishii 11-aad sanadkii 2020-kii. Waan waday, way socotay, meel walbaan marnay. Dadkii xarfaha adag isku tuuraya oo dhan baan isku meel keenay. Sheekadii qallafsaneed oo dhan baan jilcinay. Go'aan baan gaarnay inaan gebagabayno oon isla soo baxno. Hal musharax oo gabana, hal musharax oo tawshiib, hal musharax oo balanbala, hal musharax oo faafiya, hal musharax oo dibari. Shanta kursi baan ka tartamayna, shantaba inaan soo baxno, shantaba inaan qaybino, shantaba mid walba inaan cid siiyo, laba kursi inaan cid isugu daro. Inta waan isku soo raacay, aan diin akhrisanaa dhan, aan musharaxiintii oo dhan u yeerna dhan, taarikhyaan kala qoranay, ballamaan isla meel dhignay. Wixii oo geedi socodka iyo 17 beri keli nooga hartay ayaa wax kale nagu dhacay. Shaydaan nagaa buu shaqaystaa, ti ilaahna way qoran tahay, ma dhicin sidii. Subaxdii anagoo soo kacna oo leh shir baan qabnaa annaga iyo duqowdii geedka, maa nala dhahay sheekadii way isbedeshay, wax kala beer karto iyo jabay ahayd. Laakiin subaxdiiba wuxuu dhahaa, miikuugu hadduu kaa jabo, booshad kariska ma joojinaysa. Booshadu waa dunkanin si aad ku karisaba. Markaan sheekadi annagoo isku jacjactacsan oo meel fadhino oo le maxaan sameyna, ayaa cawda kale gadoodsan oo imaaday.
نمان لدهو جنع صديال قلو ماودين تقو دقامير عيا وحي رادين عرنده سانكو مسعونيسو ان ديب اوغو نقلو جيتكي ان تقو دقار اولا حضلنا ناقا مسعونيسو شاكاد ان دادكي كل ويس غير قرد حيا سيدا نواحكو مهلين الان سكون نقلنا والان سكون نقضا انتهين نواس لي معنى انقو علماء متعلمين وضيالة جنع صديالة يا ميل سريسن وحامدونا انا رادي انو هدا نتلابد انا قالو صبنا تلابد جيت كوي كسعون ويسة وحينا لما قوت عودة قهان انا وحوضنا مركا وحصور لما انو انا عدنا قدالو نقول تيبان مانتا ماشاء الله ايمان وحان اهدني مركان اسكو افقرنا انا كنا كنا وحان اسدا هني كراس تودن كما نقن كرنا هاد ما ها وقت لما هي لكن كرسي البرلمان كي جارس يا كرسي ان غفانا لو اجنبي ان لا هيستان دد كلا ان لا هيستان انا تشن قال لي وحان كبل او لكي غفانا نيروبي بان سلطان وان شيك كيسن dadkii taaynaayo dhan baan u yeernay walaalkeen ninka ku jira waan u yeernay telefoon taddaba jeer baan u dirnay message lix jeer baan u qornay hal mar buu ka soo jawaabay telefoon uuna yiraahdo waan ku soo celin lagumana soo celin hal message uu ka soo jawaabana male marka waan wadanay dadkii kale noo imaadaan la hadalle waan qaymaynay wixii aan u soconnay waxaan is weydiinay laba su-aalood su-aasha ugu hore kursigan aan doonayno yaa noo qaadi karaa macnaheeda kuxoboob uu dhihi waan qaadi karaa yaa maanta dhihi karnaa dadka kale oo kuuraha aan ka doonayno waan ka qaadi karnaa yaan dhihi karnaa nin kanaan wadanaaye nala dhisa oo nagu la soo raaci kara waxaan istusnay annagoo dhan 82 nin baan meeshu ku tagnay 82 saddex baa naga xanuunsadee naga tageen 52 soo hartay hal ninna wuxuu ka maqneen hal ninna wuxuu uu ka duuneen ayaa waxaa isku raacnay hal nin gabanaaga waxaan u soo qaaday oon maanta idin sheegaynaa oon shirkan idinku yeednay oon cawdaa ku bandhigaynaa inuu yahay deqow macalin maxamed mar baan neefsada neefta labaad waxaan dhihi laba nina waale baa la taagnay labaday nin annaga waan reebnay aan reebnay walaaltinimaan u reebnay waxaan ku reebnay tolnimo waxaan ka codsanay inay nagu soo raacaan waxaan weli dadaal gelinaynaa iyagana inay nala arkaan meeshaan wax ka fiirinayna ka fiiriyaan waxaan ahay chairmanki junta from 2013 ilaa iyo maanta waxaan ka imaaday gobolka North America waxaana u imaaday inaan beesha cawdaaq ee Garissa degan arrimaha ka qarrey maarta ka qasmeen inaan isku toosino hadalku sidiisoo dib looguma noqdo waxaa dhameeyey walaalkay Cabdiraxmaan Faarax Jalhi waa dhameeyey hawshan waxaan soo dhalaan dhilinaynay muddo badan anagoo meelo badan ka fiirinaynay siduu sheegay walaalkay beesha cawdaaq intii kursiga maanta ku jirto siwa gafanaha waan la hadalnay waan u yeernay message baan u qornay wuunoo soo jawaabi waaye raggii la taagnaa ee kale way noo maadeen walaayadana way dhiibteen taalla awgeed magaaladan Garissa waa magaalo aada u weyn ummadda Ilaahay oo dhan baa degan hal quusna ma degano kursigan
wuxuu ka dhexeeyaa ummadda gaars oo dhan degan. wax shaqsi uu maaragtay qoys keliis uu leeyahay ma aha. kuraas waxaa jirta had inta badan anaga aan boqol ku istaagi karno haddaan nahay beesha awdaaq sida kursiga faafi balanbala, laakiin guri kursigan gobanaha waa halbowlaha countiga oo dhan weeyaan. marka ma dhici karto inaan sidii 2013 anagoo isgarab ordayno inaan ku galno dowda. taala awgeed waxaan isku xilsaarnay inaan fiirino haddaanahay beesha cowdaaq, haddaanahay beesha tulumuge, yaan u geyn karnaa soomaalida iyo gaaladana degan magaalada Garissa. tiyadeed waxaa noo soo baxday hadda nin kasta wuu garanayaa ceesaantiisa markuu cilmihiisa boosho u doonanayo, neefkii gadmi wuu suuqa geystaa. marka waxaa noo gadnay maanta aba brada meja deqow berrow, waana ogtihiin deqow berrow meeshu sal ku hayo. soomaalidu waxay ku mamaade geed meyrax yaa meyrax laga jiitaa. geed aan meyrax lahayn meyrax kama jiidan kartid. taala awgeed dad weyn baa tihiin oo aqli qabo, dad waxaad tihiin maanta wixii ka dhacay waddanka u joogo. waxaan iga daliil oo aan ka sheegayo countiga ma jiro, inikaa kudii dhextaagnaydeen afartii sano hadda ay ku jirtay. dantan la wadana waa dantii ummadda, ma aha dan deeqo uu leeyahay ma aha, dan ani axmed cabdullaahi aan leeyahay ma aha, waa dan ee leedahay bulshada ku nool Garissa county, from Garissa to Liboi, from Garissa to Ijara, from Garissa to Budai, from Garissa to Hulugo. ammaanadana sideeda waxaa fiican loo dhiibto qofka kasoo bixi karo. qof aan ammaano kasoo bixi kara haddaa u dhiibtaan deytanay maad ni haysato iyo tuka daran baan igu dhici. marka walaalayaal, anagu waxaan iisoo xulnay nin xul ah oo aamin ah oo aaminsan hata in lala hadli karo. hadalku qofku maanta inuu wax ku siiyo inuu ku qadariyaa ka muhiimsan. qadarintaas uu qabaan ku soo xulanay beesha cowdaaq baana usoo qaadnay. waxaan rabnaa Garissa county meel kasta ay joogaan ninkaan la qaadaan aan soo gelino haddii ilaah yiraah August 2022-ga insha allah haddii ilaah yiraah. intaasaan ku darayaa. walaalayaal, sida ay nimanka dhaheen way annaga talaan ku maqneen. nin haddii la dirsado wixii loo dirsado inuu soo jawaabo way. waxaan codsanaynaa inta waa tol meeshan hadda qoys ma fadho, Garissa county baa fadhidaa, dad badan oo walaale oo jiiraan oo isku xaqe baa meesh joogaa. soo saa maho walaalayaal, lillaahi aan u wala hadallo. annaga waa nala dire, haddii nala dire wixii noola dire waan ka soo jawaabnay. waxaan u garannay gemberken township oo gafanaha ah in uu laba qof ka farxinaynin ama suuragelaynin. gemberkaas hal qof unbaa wax ku noqonay ama ku fariisanay. halkii qofka ahaa waan soo qaadanay, talow inaan nala qaadiina waan rabnaa. waa ninkaa deeqow eh, ma nala qaadiya warkaan wadanno. walaalayaal, inaan is-xurmayno oo waxaan nii keennay aad qaadaan nala qaadaan oo meel kasta aan u gallo, walaalka aan reebnay kamaana eexanin. 15 sano aan soo wadnay, soo saameen saanaan muday, haddana wuu iska nisanay. faatixana waan usoo qaadnay, maanan ka eexanin. ee waxaan u aragnay munaasib meeshay ku lahayd. sidaa awadeed, sidaa ay walaalaha dhaheen weeye, ninkaa deeqow baan soo qaadnay, sababo badan baan fiirinay, waan gedgedinay, cidna kuma aana duulin. walaalka annaga hadda markaan soo qaadayna gafanaa eh, rag badan baa laga reebay. soo saa maaheen, sidaa way siyaasad waa iska wareegi. hadda marka waxaan rabnaa tolow, ree Garissow, dadkii ehelka ahaayo waxaan soo qaadnay, nagu xurmeeya, nagu tixgeliya. waxaan ka digi laba indhood way isku hurdaan. soo saa maaha, haweenka ama tolka qadarinta ha noolahayo ayaan ugu xadgudbin. waxaan keennay waa wax tol u dhexeeyo. marka soo dhawaada mabda'aasaan nii keennay, nala qaada, soo nala mayna qaadin. ninkaa deeqowe inaan sukumayn oo albaabka saa u qaraxna soo diyaar uma tihiino. waa intaa nimanka ay idin sheegeen, wax kaloo zaa'id oon ku sii daraayo ma jiro.
أنا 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 جواب في عنك ما نهرين لكن هسا هتا دو انتو ما عذر دار كيس شكتو وفعنا له هاي لقفك أسيء وبره رأي أفر نبى على غيره وين يكون عين طول لمذي ولا لمذي هذا نم حلي إنه أسيء هسوق نعو هنا صور ريبتو وولال وحبلهم بالا صور أسيء أبال بالسكولي ولا لمال السكولي هاي مركا أسيء أنا أنت شلة الله سمي ولا لما هسا ما يو دتك صور راعو مدة ذاك لا waxaan idinkii aan nin cusub nin cusub waxa markaan leeyahay waxa weeye maamulka wax waa wax aad soo aragtay waxna waa wax cusub wixii cusub hadana isbeddel inuu sameeyo baan anaga raadinayna asaga hadii aan arigno hadana in wax sameeyni waa waa bedelina ma asaga inuu dhaw hadana sidii oo kale waan ku dhigi kursiga oo asoo ku dhigin xoog looga bujiyo ma rabno waxaan rabnaa inuu iska dhiibo markii hadii maamulkiisa lagu qanci waa inu iska dhiibo maxaa yeelay qofka hal mar ay baad gadi karta marka labaadna asaga is gadi kara marka waxaan dooneyna inu is gado ninkan tolki aan u keenana nala qaado hadhowna ay noqonin midii tan ka horeeyso kale marka aniga waa idin salaami saas ku soo dhawaada arintina warbixinta hore aan waa la sameeyay anigu duqayga hore intay sheegtay un baan kamid ah نيروبي بان فريسني أفر بلي بان لبسع يبر فريسني لما يتوان كان كاكعين ماركا يسيرين دوقين أنا لوا إبرارين وين دالي لكن وحان اسكو جيسي كوها طلقا ناقا إنان قوان كجهر نو أمويلشا نادي خلارين الحمد لله إلهي بان وقولي ويلشي وان كالارين wiilasha annaga dalnay waan jecelnahay waa wiilashanada laakiin wiilasha wiil waa kubari midda waa caasi odayga midka caasiga ugu turtuura kan labada dhumiyo ama ariga dhumiyo odayga wuu tuuraa oo nijaas baa ku dhay waxbuu dhaha wuu canaanta laakiin hadda waxaad ma sii dhexgelayno wiilka wiilasha maxaan fiirinay wiilka baariya inaan qaadano deeqow waxyaalihii aan ku qaadanay waxaa ka mid ah baari buu noo noqday baarinimo aan ku qaadanay waxaan ku qaadanay haddana inuu suuq leeyaho naga gadmaay kama jeclin kuwa kale waa wiilashanadii waa isku mid suuqaasaan ku qaadanay ilaahay waxaan ka baryaynaa سوف يعني نوهر دغه ما قادن ما دغه قادن انا يا رب ما كنت صدق ما يسنه اذن كده دتك ولاه انا ور غارسا كاونتي وحان اد يا اد او برينا اني نسيان ما انت كورا اني نسيان اب ولاه انا وان سلا تاغن هي وحبا ما اي نفس الله هو غلينا غرغرو هو غلينا وامرينا كو ان سلا تاغن كو كاله waxaan ka baryaynaa reer Garissa County qabiilooyinka Soomaali weyn Garissa joogto inay kuwa nagu saacidayso deeqow xaaji waxaan rabaa inaan sheego isqaboobsi intuu imaan lahaa inaan isku tanaasulno waxaan xasuustaa kaambeynka hore waxaa laga yaabaa bartayda inaa aragtin inay yarto laakiin dhowr iyo toban sanaan ka shaqaynay hay-ad markaan kaambeynka ku jirnana kursiga aan u taagnaa waxaa iga kulaabadnaa kursigii gobolnimada talada ninkii aan u geynayna wuxuu ahaa maxamed meje deeqo maxamed barrow markaan wareegna waxaan dhahayna talada ayaan u sheegi karnaa yaa maanta gaari diri karaa yaa shidaal ku shubi karaa war maxamed deeqo maxamed barrow aan u geynayna arrintan intaan kursiga ku jirnay nimay waxaan rabaa inaan idiin sheego mcas baana culayskana wuu badan yahay arrimaha badi markay nagu cuslaadaan shanta sano kuraasta aan ku jirnay ninkaan ku cararayna haddana wuxuu noqday deeqo maxamed barrow oo kursi saarnay sida dhabti ah maxaa yeelay markii intay walaalaha kugu soo cabaadaan
وحنا عال هينين مال أم بعضي هبل يا تكد وان كرتا صوص اسمع ورعيد الرجال لا هدي يسولو مدين ده قوم محمد بر وبان شنت سنة ينو قصبت إنا قاران كدونه ينو قصبت إنا أنا قد على جاري بيولان لسيو سيد دفته نينك ده قوم محمد بر ومحمود بر وحسين من اللي يرد وحبا ما قران كرانا معناها فاونديشن كحولة أيوك هل ربي واسيد دفته واسيد دفته يا حقيقة معايا لأنه ولا شيء يطلع رب محمد برو مال أي طابا نجاريس أكاونت ملة سومالي وين ملة ما أنت نحمان كمشي يا جنا إنه أنا وحيلة تاعي هذا الكي جوان صو قابني ولا على يالو أنا سكو سمرنو كوا مكان بانو باهناي كوا مكان يا نو باهناي كوا ساندونو هذا المعانا سكو هذا إنه ما الناس اللي جيلنا نقدر هم المعيشي عندينه عندهن قوة مكان بعد ذا مركي حوله ربعديان هاي مركي العدة جورته ويلها قار إيه الله هران أما هران الله هران أو بران وجيلها إيه قران الله ذي لدغو أيه لدي هجر سعي ويشي مكان مركي هذا سعي قدان لو علنجري ويرتي سعي أسق مش ويشي سكودهني وحرر بعد ذا إنه كودهني محمود ده قوم محمد برو كل شيء إنه كودهني رنا ولا اللي ملا إنه كودهني روا كان بينك عاونه وأنا كنت أرى كرسي وأنا سكواي سنا موجي عيلان علمنهم سياسة وما نود عيسى سموذن لوا ولا لا إن جنب الله أنتم منه إريا سياسيين دمر كي كفقتو وحبي أنا قادم جنب وين بندون هنا ولا الكن عندونه نك ما كان عندونه ولا اللي ملا الرادم أنت يا أنت ما قنبو وحنا من سنة هاي تلو والبا الله سمعني وتلو سير هذا ولا قد قديه talaa asalo walo ogaada waya ka maqan ba la dhaha war wala doona ninka aad ogtahay in aad u baahan tahay mar walba walaalow rag wuxuu ku dhaama lawa waxa aaminsanahay meeshan si waaq iyo ogaadeenka iyo wali qabiilada kala degan oo meeshan imaadeen maanta anaka waxa halkan ka cadeynayna in aan garab taaganahay talada ay soo gooyeen ee aqoonyahanka awooda iyo odayaasha iyo maamulinka oo isku xirnaayeen oo ognahay habeen dhararbo inay raadinayeen in xal loo helo dibka Garissa County ka taagan nimaya oo xal dhe ninka hadal run ka sheegin been baa u keedsan saas miyaa samaho maanta waxa uu maleen kuleelkan nahayo iyo dibka meesha aan isku weeymaane dawladda Soomaaliya qabin county government hadii waxa weeye nafka markuu adiga nafkaaga uu noqto naf aanaha ku yar oo u baajim ka noqdo waa hal naf ee muqtay nafkaas suuq aya geeyneysa waxa isku dayaysa naf kale oo aan badan ina keenato taama meesha jirtaan buu xumaato ma jirto saas ogaada xumaato ma jirto anaa waxaan rabaa inaan halka niga cadeeyno shan sano oo hadda aan maleeynaa meelaha 4 bilood 5 bilood ee ka dhimantay shan sano ayaan dawladdan caawdaaq la shaqeynay ma rabno inaan qof wax ka sheegno hadaan dhano maanta dibkii nagu dhacaan akhrinayna caawada iskuma imaanaayo isma salaamayo laakiin maana ku talgelin hadda waxa raadinayna waa walaalnimadii iyo kursigii si lagu heli lahaa baan raadinayna marka si waaqo meel walba aad joogto qof walba inaa soo dhaweeyso walaal aad ka dhigato aad la hadasho kor iyo hoos aad la hadasho yaa laga rabaa laga ma rabo inaad dadka fiijiso soo dhaweey dadka wax walba dhaco xal baa adduunka Ilaahay u keenay yaani wax walba oo dhaw xal baajira hadda waxa weey halkii maanta wuxuu noqtay deeqow maxamed barrow yuu noqtay ana shaqsi aan tahay kama qayb gelin laakiin waxaan ogaa dawladda waa ku dhex jiray laftirkeegan hadda waaray markay igu darnaayeen ninki igu saaciidays banaab waha waxa yeel marka aad qofka la hadasho oo dhibkaada aad u sheegto inuu daqada la raba oo walaalow marka aad ku fahmo waxa taay raganimadaada uu fahmo meesha ka imaatay iyo tolka ka imaatay la fahmo reer Garissa waxaan rabaa inaan isheego ku digiin booyad baa isticmaashiin laakiin waa dhaantiin dadka baadiyaha degan anaga baadiyaha naga soo doortaa dib weyn baa nagu dhacay dibkaasna ninkan walaalkay inuu maan bariyeyne mar walba oo dhib imaado deeqo walaalow warlaba booyad war hal booyad sidan baan dhahayni oo tolki oonki haye odayaashii iyo maamooyinkii iyo ciyaalkii duurka naga deganay tuulay naga deganay nagala caawinay marka waxaan rabaa inaan maxaa rabaa inaan ogaatiin daaqo wax maanta bilaawey maaha anaga shakhsi ahaan u og hoos baan ula shaqeynay tolka uu daqiisanay
إذا كان شاهد باكتين ده فربنا واحد لقى تاسو واحد هنا وين جرا مركا ما دام الوسوق قال وعقولنا هاي ما يشموا سودا وجمنا وحنا نا مال والبنك لتجينا جيت والبنك لو سيستاجينا على كان كنا برينا وحنا واتين انتينا مش سكو ماتة شن من عودة أو إم سي إس أو لصاد دورته أو فاف كي مادن شن تو كرسي قد دك ولا أربع عليين مرة نده ما ده مال جوا هاي توكي وعرف على حلو حين قطينا وحل إجل رزانيش أو سقى كوجي تو إنا كبحدو مركز أساس أول سين عودة قو ولا لنا هنو أسكو دوبنا هنو جارس وعمل كوسمو بوليتان تعالى وعمل دك وطن كنول دك فربان أو كل دونا كنول إلا دونا على ربع قفوبه dadka walaalaha aan doorano aan isku imaano sheekada nasaas ku dhamaato salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu waxaan ka mid ahay gudi ee Nairobi ah oo muddo isbedelkan iyadana ka soo shaqeynaysay aan markay aragtay sidii la doonayay ee la rabay inay wax u soconin ama aan dawladdi dhalatay aanan hawsheeday u toosnayn ayaa walaalaha professionalka ee shaqada dheer soo qabtay intay taladaha soo wadeen inta illeeg baan anaguna xagga tala ka soo wadnay waxaan raadinaynaa wuxuu ahaa in la helo isbeddel iyo wax ka bedelan sida hadda wuxuu jiraan runtii wax badan ba la sheegsheegi lahaa laakiin hawshu waa iska dhameystiran tahay mar hadii walaalihii akhyaartay culimada lahaa ganacsatada lahaa professionalka lahaa ay soo reebeen walaalihii hadda qaarkood xilka hayay qaarna ay taagnaayeen waxaa la yiri libaax laba raq laga wada kiciyo nin la reeray oo faatixa loo soo qaaday wax in laga sheegsheego oo wax laga sii taataabtaa meesha kuma jirto marka waxay la tahay waan reebnay walaalaha sida ay mataqaanaa ay u reebeen yaa anaguna haddaanahay guddidii Nairobi yaan la qaadanay maalin dhaweydna xaggaas aan ugu qabanay mitin waan la qaadanay waana taageersanahay haddaanahay reer Nairobi dhammaanna waan isku raacsanahay shacabka Nairobi idinka jira ee gaar ahaan beesha cawdaad marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshaas waa hawl guul ah runtii waxaan arkayaa sida hadda loo soo xaadiray xafladan xafladii ku xigtay ee ballaanayda walaalkayna hadda xilka ku jira xaafada loogu qabtay boololkii hadda ka hor intii joogtay in labadeeda ku dhadhawaad baa joogta wax yar baa maqan baan isleeyahay isdaba raacis yar bay u baahan tahay walaalaha yar ee maqan ama laga yaabo inay shaqo wax yar ka yar cabsan hayaan ama laga yaabo inay wax yar jirto dawladdu way dhalatay waxba ma dhimana soo dhawaado soo noqdo soo raaco soo taageera walaalka hadda aan wadno waxaan isleenahay cid hadda maanta kaga haboon xilkan isaga ma jirto sida aan ma taqaanay aqoonta iyo meedhaxda iyo taariikhda markii dib la isu raaco cid kaga haboon inayna jirin baan aaminsanahay intaasi waa inta kale waxaan codsanaynaa ama baaq u direynaa dhammaan walaalaha Garissa County degan iyo dhammaan bulshada ku nool Garissa County ninkaasi waa nin cusub waa nin taariikh iyo meel ma taqaanaa ee loo cuskan kara leh ninka inaad nala qaadaan baan rabnaa reer Garissa County oo waxaan sheegaynaa dhabbe labada nin ama anagoo dhambo meesha la yiraahdo balaanbala ama daanyeere iyo meesha la yiraahdo masalaani أنت عشان برسك اللي قلنا عمر من اللي ما رواه نتاج أنت لو عاد تاج سكوت ويلك أنا أدرك وهاي صعب كي بعد نتاج سعودي حتى أنا بلي حد وانا أوقع معنا من عين لكن أنا صار هذا سادوني سداوا إيشو شاكورين بالله سمعين أما هذا بالله كذي جرم جرو أسمع أصلا أنت لو كان شيء والله فاتحيني wala hari ma shaqo gaar saas u dantiisa u dhaanta asagana annagaana waxaan sheegaynaa sida dhab ee dadka waxba loo baray muxuu yahay in laga faa'ido lama ka hadda inta soo gudeen farbaasiraalke inta lixda jirka yar ma jiro ilmoodi baa jaamacad ka baxayna bagoon wax tarayaan way la qadiray waxa akhristeen iyo waxa arkeen waxa ogaan day leemaadeen dadka aan daateen daba waa la qabtaa way waxa uu daba gadoon maayo in laga daba tago oo talo helo way سيان هذا أنا أرجع نسفي عن مهل أجارو شغل بعد ولين لا دبقة بتيه وباهن تاي أسياس تلك لولك إلا دبقة بتيه مساكين بقول لولك برب بدل ما تعبار بعد عدي مرحبا راح تيجي شغل وعيالته هاي
والله لي والله قولي هقول كاس أصي أنا والله فاتعين ولا المدائن ما كده بتينا أنا غبصوا ما تركي سوق الطوب وغير هذا نكي طلع نكي تركي سوق الطلاب وبه تركي سوق كل حجروه وعرف أنا شو شو نصيدي الله شيء أنت رجع السجوم ما أنا سو من لهي أو ذا غير تلم بقولك من لهي سو ما له سو ما ته وحد نب على سو بحي النكاس دعوة مع له يراد حج محمد إلا لا لا قاعد ولا نسو وأنت القاعد إنه أمامي وأنا كل عسنا وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نم في عن أو وناكسن أو صبر بلن أو عقل بلن بعد له نكاس أبناء خديقتين واتفا إيزين وحد يسجل أمانتا إن عن إذن لقاعد إنه دعوة معلم محمد نقل إلى عدو مجا ديغو إلى عدو لقادينو وحال إذن كون بورنينا عربي إلكايس غوماني ولو وقت بان هاسناي تلالا إنا ندو بديسين أو آت سعوتين أو وحي نقامغان آلنو دونتانا ديار بان أنهاي وحال أغاتانا ديغو معلم جو جو ورجونا ها ديغو معلم جو ديغو معلم مان سوق آلن محان أسوق آلن سبتان أسوق آلن متقانين مركز الصومالية قرح كده دارود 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 وحاكي يسود جي محمود محمد برو اي تتو اي فوس مركي اي دا عدنا وحي ند جي الهي بانت جي داغو معلم بوها وهو محمود معلم برو واح قريه عان ديساني معلم محمد يسمو العبد قلاشوز قريه نو ديساني رنجي انتو كغالي قريه نو ديسو ند جينا كو علمي يا عرف يا عقلي وحاكمتها نقل ماجا جنرال محمود محمد برو تنكاسو نقل كحري هاي مال ان اريد تنوقها وين نريد لنا وانا بارس اذا لشي محايا لي هدي حلو نسكوت يبن نقل جي هدوخونا هدي بمر ولسا يريد تلانات او يريد هداد اريبتين وان ريبتومي هداد اقادسين وان قادمي دين نقل نقل في علمالي وحايا لتلاي وحينا قمقنا هنولا دونو ودياسي حد غاقانو ولسنا كعم بانسينينا وانو اذين دعينينا ما بي او قبيلة كما هلينو بوذاي يو ماشي ليرا دمحيه داير انتا وانا سعونا طلبانا لدقن عرف يو عم بانكو هلينا I think انا اسامة ليدها سيديد انترنشنال لانجوز باكو هلا ولي جاي جاي سكول مقرن ايو او او ذات ولي جاي سكول مقرن I have never seen the four corner of the class and I speak English قوسة Africans بكومو all that language انت على المغاربه انجوغي وحال اذا شيغي ولا ريال حدا سدا نغو ودان وان غوليسنينا ولا لها نلا دغن اي اوغادينكا اه اي ابسمها اه اي وحان غلا 89 انا غلا 89 حتى دغل مرفله واكو كو ما كونيتو marka walaale waxa doonaya af macaan oo aad u quraxsan allaka afsi qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير رب انا كل صونا نتاس عزك يا شرفت الى حقيقه كي ماتا ما جدغوا اكو عندنا تركا اكو ابي استك ويسي تركا اكو غادي انا كان اكو غادي تاغا غمها فرح قب سببت ان اكو غادي انا ونصف كاس يهوشا سنرادينا بزي سار بلنا وان ما سنتاي ثانك يو فيري ماتش حاج بوت وان ما سنتاي